magaalada muqdisho waxaa dibad bax ka dhigay waalidiin sheegay in dowladda soomaaliya ay caruur ay dhaleen ay dalka dibaddiisa tababar ugu qaaday hase yeeshee ay leeyihiin muddo dhowr sano ah waalidiinta oo isugu soo baxay taalada daljirka daasoon ayaa waxa ay sheegay in caruurtooda qaarkood iyaga oo aan ogeyn dowladda soomaaliya ay si qarsoodiya diyaarad uga saartay magaalada muqdisho islamarkaasi nolol iyo geri aysan ku haynin muddona aanan la soo hadlin qaar ka mid a waalidiinta bannaanbaxa dhigaya oo la hadlay star tv ayaa ka codsaday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in caruurtooda ay dib ugu soo celiyaan ama ay la hadalsiiyaan waalidiinta caruurtooda tababarka ciidan loo qaaday ayaa dowladda ka dalbaday in nolol iyo geeri caruurtooda ay meel ku sheegaan waxaa nahay maamooyinkii ilmaheeda loo qaaday tareya waxay naga maqan yihiin laba sano waxay ku sugan yihiin ma naqaan ilmahaas dhibaataa laga soo sheegaya hadda waxaa la leeyahay qaar baa fakaday qaar baa canfarilaysay qaar baa xirxiran oo haddeer madax furashan dadkii lasoo weydiinayaa qaar baa la laayay kuwaa la tareeyaan baa walaro u laayay waxaanu ka codsanaynaa xaquuqul insaanka inta wax qabata islaamka waxaanu ka codsanaynaa ilmaha egii in sida ugu dhaqsiyaha badan lenaloo kugu keeno waa idinla halishiinaynaa beendeen baa ag taagan yahay ma rabno ilmihiibaan rabnaa ilmihiibaan rabnaa waxaa weeye ra-iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa isagaa hadda naga fudud oo jooga raggii hore waa naga beeleen fahad iyo farmaajo waa naga beeleen waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare golaha shacabka qolada mucaaradka kulli waxaan ka codsanaya annaga mucaarad ma nihin muxaafad ma nihin oo yooyin baanahay ilmahaa yaanyaan ku korinayaa iyo oo eer jaabacadeed kaga sar ilaahayow rabbiyow raxm ilaah habaan ku dacweyni ilaah habaan ku dacweyni ilaah habaan ku dacweyni wixii islaama oo wax noo qaban kara xalama seexan cunug yaroo soo fakada warkiibaan maqlay xalamaan seexan sunkartii baa igu dhukacday dhiiggii baa igu kacay adeegii sariir bu saaran yahay ma islaam nama kala jeela ku waani ilaahay baa noo dawya waxaan ka codsanaynaa anaga hooyooyin soomaaliyeeda oo ilmaha yagii naga maqan yihiin oo ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka duqa magaalada waxaan ka codsanaynaa ilmaha yagii inaloo keena ka codsanaynaa oo ilmihi waadinteen ma naalo baahi gaajo xabadsi waxaa la yidhi xabad xabad waxaa la yidhi xabad keliya waa waayeen ilmaha yagii baan rabnaa inaloo keena ilmaha yagii baan rabnaa hooyooyin soomaaliyeed baan nahay intaasoo kun baan nahay waan rafaadnay caruurtaynu saddex sanay maqaynay sanadkii saddexaaday lugta la galeen dowladda ra-iisul wasaaraha madaxweynaha shalay markii la wadaya caruurta culays maynan lahayn maanta inay culays yeelato keeni doorna waa dhibaato war ilaahay ha ka cabsadaa war hanoo diir nahaan hooyooyinka dhaloo kalaan nahay war caruurtayna hanoo keenaan mahay ku jiraan iyo kii dhintay waan ka sabraynaa kii noolne waan ku sabraynaahe bal wixii ay nahaayeen hanoo keena maynka xataa waa ku qancaynaa laakiin nolalna ma hayna gaalina ma hayna sanadkii saddexaad baa noo dhashay war ilaahay ka cabsada madaxda soomaaliyeede war adinka ummadda shal u dhaarateen war madaxweynuhu shalaasaa waddanku u dhaartay ra-iisul wasaaruhu shalaasaa waddanku u dhaartay war ilaahay ha ka cabsadaa caruurtii meel ha ku sheega magacaygu waa marya cali muxumed wiilkaygana waa maxamuud maxamed maxamuud maxamuud gabyow waa iga maqan yahay meel aan ku ogahana male waana iga tegiyey wiilkeygu waa iga dhuuntay waa iga baxyey aabbihiisna waa dhintay meel aan ugu sheego ambaan kala hagaagana male ilmo agoomana ahaaya oo iska masaakiin ah ilmihiisina waa haaya oo yar yarow iiga tegiyey qaaraa umadoo gadaashiisa dhashay meelna kuma ogi meelna kuma sheego dadweynaha waxaan ka codsanaa madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh ilmahayga ima wiilkayga inay ii keenaan wiilashaynii oo dhan waa wada maqan yihiin waa iska silacsannahay waa iska rafaadsannahay in ilmahayna noola keeno inta ilaahay laga cabsado ilmahaynaa noola keeno dhowr jeer oo hore ayaa waxaa warbaahinta ka muuqda waalidiin sheegay in caruurtooda ee tababar ciidan dalka dibaddiisa loogu qaaday inkastoo qaarkood ay la soo xiriireen qoysaskooda dowladda soomaaliyana waxay beenisay in caruurtaas noloshooda ay halis ku jirto muuse maxamuud jiisow star t v muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international k
كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصرقه اي دهب adigoo isticmaalaya mobile kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahab Shield Group